warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal qaatay in ka badan 22 saacadood kaasoo dhex maray ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka iyo xoogaga Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaan 30 kiiloomitir dhinac waqooyi ka xiga degmada Buule Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab. Dagaalkan waxa uu bilowday barqanimadii shalay, waxaana la isla soo gaaray ilaa xalay xilli dambe, taas oo keentay in dhinacyadu ay helaan gurmadyo kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa telefishinka Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay heleen gurmad xooggan, halka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku sidaas si la mid ah ay heleen gurmadyo xooggan, taas oo keentay in dagaalku uu sii cuslaado. ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in uu jiro khasaare lixaadleh oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Inkastoo dhinacyada dagaalamay ay labaduba guulo kala sheegteen, haddana Shabeelle waxay xaqiijisay inuu jiro khasaare labada dhinac ah, inkastoo xaqiiqada aan la tirin karin maadaama dagaaladu meelaha ay ka dhaceen hadda qadka isgaarsiinta meelaha qaar ay ka maqan tahay. Saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkan waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka Al-Shabaab iyana ay sheegeen inay dileen 22 askar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay weli isku hor fadhiyaan deegaanka Jicibo oo u dhow degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryeenka madaafiicda ayaa ilaa xalay dadku waxa ay ka maqlayeen deegaanada ku xeeran deegaankan lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada howlgalka asfuliyay ayaa ballan qaaday inay khasaaraha soo bandhigi doonaan, iyagoo sheegay in hadda ay maamulayaan dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Buule Burde Cismaan Geedi Cilmi waxa uu xaqiijiyay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ay kula dagaalameen deegaanka Jicibo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Geedi waxa uu sheegay in dhinaca ciidamada dowladda uu khasaaruhu kooban yahay, isagoo sheegay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada hoos yimaada degmada Buule Burde oo muddo fog ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaalo culus waxay la galeen Al-Shabaab. Dagaalada ayaa intooda badan waxay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Marka laga yimaado dhinacyadu inay guulo kala sheegtaan, ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha laba dhinac soo kala gaara. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, telefishinka Shabeelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.